asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanagsan kuna soo dhawaad barnaamij kaa din kula wadaagna sheekooyin kubadda cagdkooda la hadlhayo iyo live tr abdeed kusoo qaadan don arimaha xanta suuqa yurub ka jiraa haddii aa tahay saaxiib nogu cusub janalkan sabskrab ino saar muuqaal kanolagarea waxaan ku bilaabay marka kuwaad kooxda arsenaal ebial guul ku daafurteen kulankooda kuwaad emaraats joogeen waxay laba gulaal kaga badyeen kooxda nortingam forest ciyaar ee go-aamiye idi inketa iyo socal bukayo saaka oo qeybtool ciyaarta shabaqa gaareen kubadahaas naxa caawyan martineri iyo saliiba labadaas gool waxaa udheiys qadar lix daqa oo kliya ti kooxdiisa kliya waaydabcan ka shaley kulankainaysa bixinkainsd osabaasababtoo qaybii ugudambeysa ciyaarta kooxda forest waysoo laabtee waxaanahabaqa gaara awniya ayadoo antony elango o dabcan caawinta laha kulanko daqa ka harsan markaasaselogaa nerve noqdeen forest marbadhac laaiusuurageliwaasay naskana difaac adkeysteen oodacan sidaaa guushku qaateen waxay kadhigantahay marka arsenal iyo mancity labada kooxood ee xili caradka hore ebl in muddo asbuursanayeen guulay ku daafurteen akhiyaarta qiimo badan kooxda ganarska waxaa la xasuustaa laba boqol afartan sdidmaal markay horyaalka hogaaminaan oo dabcan laba boqol kontan maalmood ka harsan tahay two days oo kaliya ayaa loolanka horyaalka waxaa kala wareegtay man city kadibna waa laga qaaday way dadaaleen dadaalkoodai meshas kusoo ilaal laakiin ma aysan nigi jabin xilli caradkan haatan waxay ku daafurteen f a communi shal ay qaadeen todobaadka hore haddana kulankooda koowaad o guuleysteen kooxdana saxiix dheera lagu soo kordhiyay sidai dhaklanris kay havertis iyo jurian timber si kastaba ahatay laakiin weli arsenal waxay ku tiirsantahay bukaayo saaka oo lgool cajaa-ib badan shabaqa gaarsiiye si qurux badan u ciyaarayo tan iyo waxaa leeyy xilla caraadka hor ilaa iminka afar labaatan kun oo ammaan tirtamada ka dhammaan tirtamada kala duwan u ciyaaray ciyaareenkan wuxuu ku lagu yeeshay siddeed iyo toban gool weliba waxaa leey si gaara marka la jooga emaratska laga hadlaya koo iyo toban gool shabaqa gaarsiiye todoba caawinaugu sameeyey marka haddii uu ninkan garoonkiisa uu joogo taageeradiisi uu diiday bukaayo saaka cid iska celin karta malahan hinaca kale kulankan ciwaanada waxaa qaybkaye gabriel magalhas oo shaxda kowaa silayapllooga reeba lakiin for tactical reason dabcan waxay heyd shax cusub oo arteeta uu degay ayaa braaziliankan lagu farhiisiyay waa markii ugu horeysay dabcan waxaana waa markii ugu horreysay uu kursiga keedka u galay arsenal isigoo caafimaad qaba ninkan tanii augosto laba kun labaatan yo kow waxaa ka soo idlaatay toddobaatan io sadex kun oo isku xigto o english premier league lagu soo bilaaba braziliyanka intayda wanaagsan haddaba aragtidiina ka dhiibtay ganadska guushaay kudaafurteen kuley goolle badan rabteen ay arsenal laakiin waxaa laayahay galab kasta dabcan ma ahan galab qurux badan oo arsenaal qorshahooda muhiimadda waxay saddex dhibcood inay helaan markaa saddexda dhibcood ydan ka badan galbo kale waa laga einka i soomaaliya shabaq ilaa shatiin saddex gool afar gool ku badayseen laakiin guushiina diiwaangashta إن عكلا قبلها كوب كادون كمان قبلها كوب كادون كان كأستراليا كصعدة هات أفر وذن عسكو أيضا مرتجلاش أستراليا مركي أقوى الاستارق عن أصبحين سما فينالك كل التاريخ وحلا يعني فرانسيسكو أبقى الله تندقلوك الآن ama eberi eber ugu dambeyntii xitaa rigoorada mid waaliya aheyd waxaa todobai lix kusoo baxeen australia gabdhahooda ayadoo australianka dabcan laba jani saddex janisa soo mar markasta iska khasaarana ay badin kareen laakiin ugu dambeyntii ayay guuleysteen waxay ayd marka rigooro waali ah oo mar kasta dabcan astraliank lais haaba rioorada ad shabaq kuubsaan way guuleysanayen way khasaaranayeen laakiin ugu dambeyntii tii lagu kala baxey shabaqa gaarsiiyeen konton kun oo taagaeraale ciyaartan daawanayeen

ingiriiski sioo kale tan haatan waxaa isku aadan australia koobka no mid xiiso badan oo dabcan caalamka indhaha ku wada hayaan sheekooyinka transferka markii aan soo qaadana ciwaanka waxasubarhari keno si rasmiy fc barmunjan ugu bire lana soo bandhig waxayna ku qaateen lacag gaareyso boqol milyan oo yuraa toosu bixiyan iyo toban kale gadaal ka bixin doonaan ciyaaryahankan saaxiibada qima badan wuxuu dabcan qeyb ka noqona xagaagan ciyaartooda ugu qaalisan

ee baris inderman sidoo kalena shan sano contractu qalinku duug so, wuxuu dhehe aadaan ugu faraxsanahay kubiritaanka baris inderman ira io xirashada funaanada kooxdana caan ku tahay waxaan rajeyna ayuu ka dhawaajiyay taageeraasha in ay soo dhaweeyaan sidoo kalena wuxuu dhehe kooxda aan la gaaro

العك تيرون وحلي وحق هذا كوحدة بارش

waxaa la ismaarayaa marba haddii embambe iyo nimar iyo varati furashada horyaalka ay ka maqnaan doonaan waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka naadiga jelsea a diyaaraneysa ka hor intay soo qaadan kasiida in ay kasoo horumariyaan romeo lavia

waxayna diyaarin doontaa dhawaan dalab rasmi in ay ka gudbiyaan waeraryahanka faransiiska wuxuu u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo intre frankfort waxayna kooxdiisa dalban doontaa boqol milyan oo yuraa in kastoo aaminsantahay baariis inay ku heli karto todobaatan milyan

uku biri lahay naadiga dabcan fc barmujan sida haatn skysportd asoo daadaciso waxaae marka byn optioraanylaakiin way kaquusteen helista keba arisbalaga oo keba wuudorbid inuu jelse sii joogo ama inuu ku biro real madrid halkii uu fc barmujan aadi laha akhyaar guud ahaan barnaamijkan intaaso ku egyahay waa inoo kuladabe haduu ala idmo alaamu calaum raxmata wabarakatu